magacaygu waa Khadarabees oo jooga magaalada Hargeysa. Halkan waxaan doonayaa ku qabta tix gabay ah oo la yidhaahdo Guubaabo, oo nula jeedan inaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Yuusuf Axmed. Tixduna sidan ayayna odhan doontaa: intii aad gobaadoo dhashiyo goodar celinaysay, ama aad sidigta gooraan iyo geydho daba joogtay, garka sare intaad meeraysayd gacay ku maalaysay, eedgaawahaa dagtaa ugu sidiyo gudinta xiiraysa, ee gu weliba gu kuu dhiibayeed golaha xiis joogtay, ayay gareerhkaaga nimankii ahaa wada guryaysteeni. gashaantimihii reeraha dar baa dhowr ka guursaday, gurbad kacayna qaar baa dhaliyey gabanno waaweyne, maxaa kaa gabbaanaday heblaha gudanka ceeshaaya. guubaaba saaxiibkadow runtii gabaygu weeyaane, haddaad waajibkaa gudan lahayd kuma guhaadsheeni, gabankaa damqanayaana hood gacal wadaagtaane, inkastoonad guun weyn ahayn oon goodku ku caddaanin. guyaal badan ninkaas uu jiree gaamuraad tahaye, garhka hamashi waa kaa ka degay goosdambeedadae, soddon iyo ninkii googa jiray guurku wow sharafe, ha ka gaabin kayrkaa wakhtigu waa isku rayaaye. gaari dhabanli waa muush hubaal gobolka Soomaale, gararyelay dhabeeliya cabdowgenya qurux weyn leh, u gobta magaca Soomaaliyoo garasho toolmoon leh, oo dhaqan lagu soo gardaadshayo miyiga aad u garanaysa, gabradii aroos ugu tuniyo goosi berigiisa, guurkaaga ehelkii jeclaa gaafa kuu dhigaya, guuleed iyo kaysiye ragaan garanayoo dhowra, googooska masridiyo haw rideen gumciyo maadhiine, abwaanadii garduur joogi jiray kuma gafaayaane, gabayaagii hawdkaa fadhiya gaafka kuu imane, mursigalo kafuul iyo naxway idin garwaaqsiine, gurigooda kashkaashoo xariir guudka laga saaray, oo gogosha lagu daadiyoy gacala kuu joogto, guul iyo waa ayaankaa haddaad gaadho libintaase, guulahayg wuxuu kuu qoriyo calafku waa gaare, gooni socodku yuu kula fogaan la isku garan waaye. ninkii gorofka caydheed la sudhay guriga reerkooda, een geel iyo adduun badan lahayn waad ka gubataaye, gacantiisu ruuxay madhan tahay gabadhii diidaaye, gunyadooda fooftaannimay gaaxataa tahaye, aqalkiinna caanaa gangimagu iyo jiilaale, yaanu galaha dayree tabtaa kuugu soo geline, astaamihiinni guurdoona iyo go'iyo shaalqaado.